Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada dhammaan daawadayaasha channelkayaga Ema Media. Aad baan kaga mahadcelinaynaa channelkayga ku xiran tihiin. Ugu horreyn, kusoo dhawaada casharkayga toddobaad maanta aad muhiim u ah. Wuxuu ku saabsan yahay Instagram, aaladda labaad ee ugu isticmaalka badan adduunka. Ugu horreyn, intaan casharka u guda gelin lahaa dhammaad kala jooga qodobo nuxur aad muhiim u ah baan ka sheekeyn doonaa. Instagram laguma soo koobi karo xiisad iyo wax lamid ah. Wuxuu u baahan yahay kaligiis in platform gooni loogu saaro. Wuxuuna ka mid ahaan doonaa casharka labaad ee si gooni ah wax uga duubi doono markaan dhammeeyo introduction-ka guud iyo sida loo isticmaalo. Hal cashar un baa ka hormari kara. Sababta Instagram-ku waa waxyaabaha ugu fudud ee la isticmaalo fudeydaan haddii la yiraahdo. Waana waxyaabaha ugu profit-ga fiican. Yacni xagga markii qofku marketing ku jiro ama doonayo inuu social media uu channel ka sameeyo. Een, Xogta Telegram-ka waxaan kusoo qorayaa group waxaan kada commentiga qaybta commentiga insha allah haddii casharadii hore ay ku dhaafeen ama u baahantahay negotiation ama su'aal qabtay halkaas igula soo xiriir qaybta commentiga. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay ganacsi gooni ah ama in la talin gooni ah lagu sameeyo whatsappka igala soo xiriir aan hoos kusoo qoray. Soo dhawaada dhammaantiin ha ilaawinin inaad subscribe kanaalka jirtaan aadna share garaysaan. Aan u guda galno marka koowaad. Instagram marka koowaad waxaa iska leh Facebook. Giant-ga weyn ee Facebook uu ka tirsan yahay. Waa aalad objective-keeda koowaad uu yahay sawirrada. Wax kale looguma talagelin sawirrada. Bilowgeeda sawirradu ahaa laakiin gadaal bay ka ballaaratay. Waxaana kusoo biiray ilaa 2 platform oo kala ah. Maxaan ku rahdaa Story-ga iyo IGTV waxa la yiraahdo Instagram TV. Waxaan ka sheekeyn doonaa maanta qof kasta uu yaqaana sida I think Instagram loo samaysto. Uma baahna inaan ka sheekeyno Instagram. Kaliya dee qofka I think hadda emailkayga ku jira. Kaliya qofku wuxuu tagayaa inuu uu doorto thing waaye create hadduu yiraahdo waxaan maleynayaa switch account and sign up. Inta xagga lagaa rabto switch account and sign up. Mobile number baa ku samaysan kartaa, waxaa ku samaysan kartaa email. Kadibna sign up baa leedahay. Waa easy, aad buu easy u yahay. Ma aha wax aad u dhib badan. Inta kadib markaad samaysato waxaa muhiim ah sidaad u isticmaali lahayd ama aad Instagram kula socon lahayd. Mostly dadka Instagram-ka isticmaala ma ahi, laakiin takhasusiyan cilmi ahaan waa u bartay. Aad baan wax uga aqaanaa. Laakiin uma badnin society-gaygana uma badna. Ka aniga waxaan rabaa marka inaan ka sheekeyno maantay Instagram-ka quruxda badan. Mostly inta badan anaga waxyaabahan ka sheekeyno maadaama digital marketer aan nahay waa wixii ganacsi la xiriira. Kow yaa way horta ganacsiyada u anfacayo. Waa ganacsi kasta oo aad yacni u leh maxaan ku rahdaa online-ka ugu xiran. Aad buu anfacaya education-ka ugu horeyso. Waxyaabaha ugu horeeya baxthi aan sameeyay waxaa ka mid ah. Waxyaabaha ugu horeeya oo successful-ka uu ku yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid ah beauty-ga, waxyaabaha fashion-ka beauty-ga ama dharka ama isqurxinta dabiiciga waxyaabaha waxa la xiriira. Aad buu muhiim ugu yahay. So qofku dee hadduu Instagram uu samaysto Instagram-ka caadiga ah oo professional-ka ah wuxuu ka saamaxayaa in ganacsigaaga 4 jibaar uu kor u kaco sida ay sheegayaan cilmi baarista u dambeysa. So haddii aad leedahay ganacsi yar, haddii aad leedahay carwo, haddii aad leedahay alaabta isqurxinta dumarka aad iibisid, haddii aad leedahay waxyaabaha ugu profit-ka fiican carwooyinka ka mid ah online shops-ka ama dukaamada sida online-ka magaalo to magaalo alaabta geeya. Society-ga Soomaalida ay isticmaalaan ayaantan aad buu u soo badanayaa. Isaga xayeysiimihiisa waxay hoos tagaan san hore idinkugu sheegay. Waxay hoos tagaan Facebook-ga. Facebook-ga iska leh laakiin iyadoo saas oo tahay separate buu kuu samayn karaa oo si gooni ah xayeysiimahooda u samaysan kartaa. Maanta waxaa muhiimka ah in ka hadlano waa maxay horta marka waad profile-ka markaa soo samaysatid oo profile-ka soo samaysatid profile-kaaga 3 qodob laga helo. Hadda profile-ka maan tusaale usoo qaadanaynaa. Number 1 looga aad u cajiib inaad saaratid ama ganacsigaaga wax kasta ha ahaadee. Clear ah yacni qof kasta wuu u jeedaa Hello Fresh. Shirkadda Hello Fresh waa la yiraahdaa. Waa qodob. Qodobka labaadna waa maxay inaad username aad samaysatid. Username loogadan dhib ma labaad garanaysaan baan u maleynayaa hadda ay tuso iyada laftirkeeda page-kayga caanka ah aan ku liibaanay Canva. Waad tagaysaa create logo aad leedahay create design kadib simple Instagram baa leedahay. Instagram markaa qotid wuu kuu soo baxayaa. Not Instagram Instagram video ha oran Instagram story-na ha oran. An easier Instagram post tan ugu koreysa perfect ku ah.
horey baa ka abuuri kartaa isaga sambal ku siinaya laakiin adiga waxaa la hubaa waxaa weeye inay ay maxaan ku rahdaa wax ku goon ay yihiin oo aad u soo jiita marka waxaa sameynaysaa inta badan waxaa la sameeyaa coloriska hal color baa laga dhigtaa branding colorka waa wax aad muhiim ah oo la barto branding colorku ko waxaa marka sameynaysaa marka ugu horeysa inaad colorkaaga dooratid oo backgroundiga iska saxdid aad uguma dheerdheeraan doono qeybahan insha allah laakiin sambalo templatekeena ku celi sambalo uma iska qayb qaadananaa marka waxaa qortaa education ba iska qor education I see on Instagram post ah laakiin hadda anaga maadaama aan profile rabno waa xiran yahay buu dhahay sorry isna waa xiran yahay sorry waa ka gudbaynaa I think free haddii ku jirto in akoonkayga uu xiran yahayna waa u malaynayaa kuwan freega mid ka mid ah u door laakiin de wixii waa inaa habeyn kartaa isaga laftarkiisa free ma uu ahaa kalaradaana kaleto aad bay cajaab u yihiin anaa jeclay in wax hal kalar ay noqdaan kadibna sawirka download garee kadibna soo attach garee kaliya laakiin waxaa muhiim ah in kalarkaaga adiga leedahay magacaagana uu sida qoladaana kaleeto clear wax walba ay u yihiin ujeedaan baa umaleynaya haddaad u baahantihiin in idiin design gareeyo intan ka qurux badan way la soo xiriiri kartaan businessyada aan soo afar garaynay ka mid tahay designku designers waxaan leenahay ka media ahaan ajnabi ah insha allah dhawaano casharada ku xiga mar baan waxaan kasii tusi doonaa halka haddaan uga gudubno profileka markaad samaysatid kanfaha kusoo samee ama haddaad awoodid photoshop waxlaaba lakin waxa muhiim wax usoo jiidanaya oo aad u qurux badan inuu yahay waa mid waxaa kaloo profile ka dhigan karta haddaad looga leedahay ka minacaan oo kaleeto haddaad looga leedahay waxaad ka dhigan kartaa profile waxaa xigta inaad samaysatid waxa la yihahdo usernameka horeyna oo kusoo sheegnay usernameku waa wax walba adduunka hadda facebook haddaad tahay waa inaad username leedahay facebook.com I think anigu waxaan aan lahaa maya kaas dataran haddaan ku dhufto facebook anuu isoo saaray cabdullahi shin kadibna biogi ka facebook instagram ba ad expert baa message me baa ku taala taas waa mid instagramka waa la mid haddaan instagram idhaahdo slash instagram.com slash dataran soo maahayn waa inuu igeeyaa instagramkaygu keenaya anigu waa sheegay instagramka aad uma isticmaalo iska social baan isticmaalaa kadibna baayadaydii baa ku taala taas waa mid sawirkayga inuu kusoo celiya waa inay username samaysatid marka profileka samaysatid waxa ku xiga waa usernameka waxaa ku xiga oo ugu horeeya inaad heshid waxa la yidhaahdo bio xog adig kugu saabsan you choose delicious recipes and we deliver all the ingredient at your door kadibna markii biogii qoratid wax kugu saabsan adig kugu saabsan tan oo kaleeto aad bay waxyaabaha kambaniyada qaybtood negotiationka meesha ka bilowdaan way aad bay u fiican tahay waxaase wax walba ugu muhiimsan in la helo bio in la yidhaahdo call to action ama meeshii lagala soo xiriiri lahaa hadda bay matalan facebookiga oo kaleeto aniga direct message bay ku taala haddaad u baahan tahay shaqadaas message me bay ku taala fariin ii soo dir marka I think tanna waa lamid direct message me for helping marka iska sambal tusaale ahaan baan idiin sheegaya laakiin waxa ugu muhiimsan waa maxay inaad biodii iska soo saxdid sidoo kaletana aad saxdid waxa la yidhaahdo waxa kaloo la yidhaahdo iyo meesha lagala soo xiriiri karayo sometimes number baa gelin kartaa sometimes waxaa gelin kartaa bahalkii waxaa kaloo muhiima profilekaaga marka lasoo booqdo inuu saan u muuqdo kambaniya aad ku jeclaa waxaa kamid ah shirkaddan starbucks soo ma jeedid loogadeedii bay saaratay magaceedu waa saaran usernamekeedu wataas soo ma jeedid halkan tixraac yara waxay isticmaashay emoji waxaa la yihahdaa waxaan iconskan nano emogiskan ba isticmaashay emogiskan aniga inaan isticmaalayna iska xiray sorry inaan isticmaalayna waa laga yaabaa lano inaan ka tegay in kaleeto beri hore baan sameeyey marka emojiska waa kuwaanba hot diyaarad waxa dhan bay ku yaalaan emojiska aad ba muhiim u yahay waxyaabaha emojiska dadka soo jiita bay ka mid tahay waxaad isticmaalaysaa marka emojis sidoo kaleeto waxaad tiri biogeeda waa cartoons bio nature iyo balaa balaa kadibna waxay tiri meeshii lagala soo xiriiri lahaa bay sii raacisay
aad bay wonderful u tahay runtii. Waxaa kaloo dheer intaan alaabtan fiiriya markaa saa usoo boqotid wuxuu waxyaabo badan oo dhiirigelinaya baa ku wada yaalla meesha tan. I think inay stories yihiin. Casharkii waxyaabahan sida aadka hadhowtii ugu sharixi doonaa casharadeeda goonida ah bay ka mid ahaan doonaan. Waxaana dhan waxaa la rabaa marka profilkaaga inuu sidaas u dhisan yahay step by step. Marka company waxaa jira aan Soomaali leedahay aan hadda u abuurnay matalan I think inuu emailkooda ahaa ragga store kan miya .gl fiirino oh good soo ma jeedaan profilekooda loogadooda baa u saaran usernamekooda inaan inta halkaa tago wax baaro uma baahna xog yaro ku saabsan soo ma jeeda carwo ay ku diyaarsan yihiin dhammaan noocyada kala duwan ee ragga hadda ka dalba whatsappkooda iyagu dhiirigelinayaan emojiskana isticmaalayaan haddana alaabta haddeer oo starbuckska soo ma jeedaan iyagoo badan iyaguna waa leeyihiin waa kan fiirino aad bay wonderful u tahay waxyaabaha u baahan businessyada soomaalida lagu kordhiyo bay ka mid tahay marka iyadana aad bay runtii businesska u dhiirigelinaysaa marka waxaa muhiim ah dad ganacsi leedahay in sambal fiican ganacsiga aad ku samaysatid waxaan malaynayaa intaas waa la fahmay waxaa kaloo iyadana aad iyo aad muhiim u ah oo aan laga hari karin storiga waxa storiga la yidhaahdo qoraallaan maanta akhrinayo waxaa ka mid ahaa storiga saameynta ay ku yeelato instagramkaaga waa laba waxood storiga iyo xilligaa wax soo boosta garaynaysid yacni storygaaga waxyaabaha aadka wuxuu ka mid yahay usoo jiita waagi hore feed bes bay ahayd lakin hadda storygeena qayb buu ka yahay waxaa kaloo muhiima baxsigan adduunka laga sameeyey xilliyada ugu badan wax lasoo boosta gareeyo waxa ugu muhiimsan ee wax lagu soo boosta gareeyo waa ina engagement heshid soo maha dadku soo taageeraa heshid saas daraaddeed waxaa la rabaa waqtiga frequency aa ka dhigtid haddaad subaxdii markaad soo toosto wax soo boosta garaysid waa inaa iyada daa'intaa haddaad daa'intid inaad maxaan ku rahdaa markaa rabto wax soo boosta garaysid daadda aan engagement fiican iyadana engagement waxaan ka wadaa dad badan oo ku taageera mehelaysid optionka hadda halka uga baxo instagram sida loo samaysto haddii u baahan tahay usernameka sida loo samaysto waxyaabaha ugu easysan baad tegaysaa mobilekaaga tag kadibna settingka tag I think in dhotka ahayd inta badan kama isticmaalo mobile kadibna xogtii dhan wataa personal kadibna waa bedelaysaaba usernamekayga wakaas waa bedeli kartaa xogtaada baayahaaga waxa oo dhan halkaas ka bedeli kartaa iyadana waa taas oo waa easy xitaa profilekii iyo wixii o dhan intaasaa ka bedeli kartaa profileka haddaan iyadana intaas uga baxo waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye sidee followers ku heli kartaa aniga waa idiin sheega ma isticmaalo sorry laakiin tips waxaa jira aan diyaarshay mar hore oo aan idiin soo sheegay I think meelahan ka fiiri profile hadda sawirkan qaabku u dhisan yahay oo kaleeto 3 step oo aad ku heli kartid real followerska real followers waxaan ka wadaa waxaa jira instagramka waxaad tegi kartaa meel laga iibsado fake khiyaali ah oo lambarkaaga kor u qaadaya laakiin taas waxba maaha dadka ganacsatada waxyaabaha muhiimka u ah dadka raba inay dadka la socda ay wax ka iibsadaan starbucks oo kaleeto real waxay uga baahan tahay inay fake iibsato sababta qof fake waxba ka iibsan mayso sababta daraaddeed waxay u baahan tahay dad caadi oo starbucks ka iibsada shirkadaho dhanna waa la mid waxaa laga rabaa marka waxa ugu horeysa real flower inay noqdaan lama rabo fake flower marka optionno waxaa jira ilaa 3 aan mar diyaarshay I think inay ahaayeen I don't know kuwaanba sorry iyagana iyaga qoraal dheer meeshan soo gelin doonaa insha allah qaybta tixraaca la socda laakiin haddii aan idiin sharaxo wax yar xooga idinka siiyo waxa ugu muhiimsan number 1 oo real follower ku heli kartid waa joogtayn waxa inaad joogtaysid waa qodobka ugu horeeya qodobka labaad ee iyadana ugu muhiimsan ee aad ku heli kartid real followerska waa maxay inaad xilli aad yacni images iyo story u kala qaybisid xilli saxna wax soo dhigtid wixiina hal waxaad focus ka saareen labadoodii isugu wadid weye waxa saddexaad waa maxay inaad isticmaasho waxa la yidhahda tagsku aad bay u fiican yihiin markaa wax soo boosta garaynaysid waxaa muhiim ah inaad tag la socodsiisid hadda waxaan idin tusayaa starbucks oo kaleeto I think
I think sawiradeeda mid ka mid ah gee kadib kan oo kaleeto gee. I think kan video weeye video yar ay samaysay laakiin the most feediska captionka marka la fiirsho waxaa lagu sameeyay waxay ku sameeyaan shirkadaha caanka ah oo dhan tags aad u badan bay u sameeyaan. Matalan ba aniga homekayga tago hadda kan oo kale entrepreneur code-ka captionka videoga markaa fiirisid muxuu u sameeyey tags aad u badan baa arkaysaa sometimes. Sababta tagsku dadkan wax baaraya oo dhan buu wax soo sijgarayaa. Kaliya ma aha inuu inay waxa halkan kusoo baxaya wax kula socdan yihiin kaliya oo dhammaan wax alaala wixii sijka lagu soo taagereeyay oo kaleeto. Marka iyadana aad bay muhiim u tahay in qofka wax lagu soo taagereeyo. Waxaad samaynaysaa marka qoraalkaaga markaad samaysid tag aad fara badan baa insha allahu tacaala la socodsiinaysaa. Qoladan oo kaleeto dhowr tagagaaga waa la baday marka tagiskaaga la midka ah waa muhiim iyadana in aad wax la soo taageerayso waa marka kobaca aad samaynaysid laakiin dee kambaniyada hadda sorry aan tusaalaha rabin u qaadano waa kambaniya aad u koray. Waa midda labaad oo iyadana muhiimka saa'idka ah oo iyadana lagama maarmaanka u ah waa in qofku uu sameeyo call to action every post. Postigana kaleeto call to actionkiisa goonida ah buu wataa. Qofka waxbaa soo dhigaysaa soo maaha hadda gado oo kaleeto haddaad Soomaali la socoto hadda gado ama hadda samee waxaas oo kaleeto every post waa inuu wataa isaguna call to actionkiisa. Haddii aad samaysid tags waa option joogtaynna aad samaysid sidoo kaletana aad samaysid pictures iyo waxyaaba very ah dadka soo jiidanaya. Mid koowaad aan raba inaan idinka ilaa waxaa weeye Instagram-ka high resolution pictureska number one buu ka dhigaa. Sawirka aad soo gelinaysid hadduu high resolution yahay wuu ka taag badnaanaya kuwa kaleeto algorithmku isticmaalaya. Marka waxaa lagaa rabaa haddaa intaad samaysid si real ah oo aadan lacag ka bixin baa u kobci kartaa. Laakiin sidoo kaleeto xayisiinta caadiga ahayd isagana way jirtaa waa lagu xiri karaa laakiin ma recommend gareeyo in Instagram-ta xayisiin lagu xirto sababtoo ah fake friendskiisa aad u badan. Dhammaan digital marketing dadka isticmaalana way sameeyaan. Kaliya haddaad u baahan tahay Instagram inaad xayisiin ku xirisid halka option oo dhanka Facebook ah inaad kaga soo xirtid isla markaasna Facebook uu la socdo waa iyadana aad muhiim u ah. Waxaan kaloo rabaa dad badan waxaa laga yaabaa inay ku dhibtoon yihiin Facebooka waxaa ku xiri kartaa pagekaaga matalan hadda pageska maamulno haddaad u baahan tahay Yulen maalmahan waxaa laga yaabaa inaad channelkan xayisiin ka aragteen waa mid kamid ah clientskeena annaga u abuurnay dhowaan walow aanan weli u habeyn. Yulen sidoo kaleeto hadda xayisiimo bay samaysaa marka hadday u baahan tahay inay Instagram ku xirato settingka tegaysaa waa simple waxaa simple oo qof kasta garanaya waxay tegaysaa I don't know sorry bahasha ayaa soo soconaysa Instagram-ka not ku dhafo taas Instagram-ka sii tegaysaa connect baa leedahay kadibna waa sii soconaysaa kadib wuxuu ku weydiinayaa midka kugu jira kan hadda igu jira miyaa mise mid kaleeto laakiin waxaa muhiim ah inaad la socon kartid kaaga saxda kadibna waa ku connect garaynaysaa. Markaa ku connect garaysid Instagram-kaaga iyo Facebook page-kaaga mustaqbalka yacni xayisiinaha markaad samaynaysid easy bay ku ahaanaysaa in Instagram-kaaga saxda ah aad ku taageeraysid oo aadan yacni si Facebook barmid khiyaali ah kuu samayn. Sidoo kaleeto WhatsApp-ka baa ku xiri kartaa isagana hadda lambarkaas ugu xiran aan ugu xirnay marka iyadana waa ku xiri kartaa WhatsApp-ka iyo Instagram-ka saddexda waxa iska leh shirkadda Facebook baa iska leh. Option-ka ugu dambeeya waxaa weeye iyadana muhiimka ah waxaa kaloo jira waxa la yiraahdo Instagram IGTV. IGTV waa meesha Instagram-ka uga dhiganta YouTube-ka waa meesha lacagta laga sameeyo. I don't know sidee marka lacag looga sameeyaa isaga inkastoo uusan badnayn dalalka u ogol yihiin dadka shuruudaha ku xiran shuruudahaas qofka markuu dhameeyo yani dadka fiidiyoyada soo dhiga fiidiyoyadaas xayisiin dhex gelaysaa xayisiintaas dhex galaysa baa waxa ku leedahay lacag
ay shirkadda TikTok shirkadda waxaan ka wadaa ay qaadato Instagram. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan ka soo hadlo casharradayada mid ku xiga, casharrada soo socda TikTok-ga aan isagana aad uga soo hadalno. Soo dhawaada, aad baa umahadsantihiin. Wixii su'aalaha meesha commentiga baa igu reebi kartaan. Waa ka xumahay casharrada ayaantan habsan gabac baa naga kala galay, yara mashquulka badnaa. IGTV-ga u dambeyn doonta insha allahu tacaala, isagana ka mid ah waxyaabaha lacagta laga sameeyo. Qaabku lacagta looga sameeyana waa idiin sheegay. Marka Instagram-ka platform aad muhiim u ah weeye, platform sawirro iyo loogu talagalay iyo muuqaallo iyo story saddexdaas ka kooban iyo feediska waa sawirka banaanka lasoo dhigi jiray. Waa platform uu leeyahay Facebooka, waana midka ugu isticmaalka fudud. Facebook hadday tahay, Snapchat hadday tahay, wax dhan isaga ka isticmaal fudud. Waana asaasiyaadkiisa awalna waxaa loogu talagalay sawir. Soo dhawaada, wixii su'aalaha ii reeba. Insha Allah wuxuu noqon doonaa casharrada sida goonida ah aan uga soo sameyno jumlad aad u ballaaran. Wax lagu soo koobi karo hal cashar maaha isaga iyo casharrada qaybtooda.